beesha caalamka ayaa soo dhaweysay shir uu ku baaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qorshihiisu yahay inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb kaasoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka. Farmaajo ayaa shirkan isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Suudaanka bishii la soo dhaafay kadib kulan Muqdisho kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqay 3 Janaayo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhawaaqay inuu shirka wada tashiga uu la yeelan doono madaxda dowlad goboleedyada shirkaas oo lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb inta u dhaxaysa 1 bisha ilaa 3 Febraayo. Waxaan bogaadinayaa hoggaamintiisa ku aadan qabashada shirkan. Waxaan ugu baaqayaa ka qaybgalayaasha inay si firfircoon oo daacadnimo ku dhahan tahay uga qayb qaataan madashaasi si xal loo helo, iyadoo la marayo isu tanaasul cadaalad ku dhisanta oo loo sameynayo danta qaranka, laguna heshiinayo hirgelinta hannaankii 17-kii Sebtembar ee dardargelinta qabashada doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya oo dhan. Naciima Cali Xirsi, Star TV.